السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داود الملك استادوك كجوكتين كسو دوال مقال عصب وحنا كداون انسان جنر كليلا في ميديا وحايله فديسو هيبو انت ايفر واي حق ايفر واي حق ايفر واي معناها وحكوا ليلا في جو فيصل نو مقيا انا ادي بسا ها انا ادي لي واي ابابو مجوغو ماي مجوتو انا ادي لي واي ما قشي هيبو ما انت مقال كم حوال لنا محسن هسا والله مقال كم حوغا هلينا ama anoo haya maanta kulli fanaaniinta muqdisho ma kala soconaa maleena misaana moodo fanaaniin kaliima haye ayalka xafad hadda ma kala soconaa muqdisho waa loo wada sameeyaa okay qofki dhaqtar qofki wariya qofki fanaan ah qofki jilaa ah macnii meelo macilna soo maleena asoma oo muqdisho dhaxdeed aadiyad okay maxaa diiday marka meesha aniga kulli rigbis macnuhu hayga mudayeen حشمت اي جملين بكوسو حبتي اشو اي وكسو كراي واتن عالك سمال لها دواقة كعانتي ستية سنو كجراء ستية سنو ستية سنو كعانتي دو كجراء دو قف سانو دا عيار عيار ودو ماركت ودي دا عمري وقلقات ارنو ستية تون كمين وود بالدقى سو ماركن دور دور ميدي مركا جوغي بكوس هو يدي معانا كبلالتي وانو كسو بربارين تسا كل اكادو وحبان كسو برتي مقرت een kula ani fanaana ahay hadii hargeysa aan toogo cidiga macilnaysa bakoos oo meesha u dhashay hooyada macaan u dhalatay meesha aanay u dhashay ee hargeysa oo karsoonahay okay een fanaan qadar suugan uu imaaday isagoo aan waligiis macnaheey imaanin muqdisho imaaday een show wuxuu qabtay inaba aan caad ahayn meel walba looga imaaday kismaaya baydhabo adiga state on gobol oo ku wareegsan ba waa looga imaado waxna hargeysa ka ahayn okay madam ay si qurux badan loo soo dhaweeyay ilaa hadda uu joogaa ma tagin macaan hilaac sidoo kale xagga ka imaaday maantana wuxuu u yahay macnihii gudoomiye ama macalin buu wuxuu u yahay okay gobolada waa bari oo dhan wuxuu yahay hadeer xalimeen sameen hore goortii loo dabaaldegay kooda luul aan u jeeday inuu u yahay madax soo gartay okay soomaaliya federaal waaye muqdisho waa hooyadii macnihii dalka waaye ofal buu u yimaadaa een alfanaan dhex dalno shuu xutiga argeysa si qurux badan loo soo dhawaayay dhawayay ni si qurux badan loo soo dhawaayay sidoo kale maxay hadeena een qadara tagay asna ani fanaaninta xagana way wada tageen saacadeysmana tagtay qaaladana tagtay si qurux badan loo soo dhawaayay 2018 xagay ku soo qabsadeen magaratay een kabaadan way ku soo tageen maha xagay imaadeen cidimay jujubtay cidimay qabsanin okay si loo yeela marka qadar suugan halkuu imaaday waa qof fanaana waa iska briston halkan uu imaaday show uu ku qabsaday show is markuu kalkacay oo uu sidee aad laabatis dhahay orborka hargeysa warqada looga horeysiiyey inuu soo gelin Soomaaliland hargeysa kaliya maaha Soomaaliland dhan inuu soo gelin almanqin warqad loogu jeeday taas maxay tahay xushmad darro waay abtiyaasha siiba aniga abtiyaasha tiin aan ku soo dhex koray taas xushmad darro waay aniga fanaanada ahay ma alaal ma sharabaan mar kara wariya ahay ma alaal ma sharabaan mar kara dhaqtar ahay ma alaal ma sharabaan mar kara okay see ku dhacday muqdisho way imaadaan ciidmo ciliso inanka dalkiin u dhasheen see u cilinaysaan adiyad maxay tahay su'aal in la isweydiiyo mudan waaye oo meesha ku jirto habeen dhexdaana yar oo reer hargeysa oo isweyda joogo anoo telefoon kula hadlaya wuxuu weydiiyey fanaaniin badanaa horta wuxuu dhahay muqdisho imaado muqdisho ka tumaan markii hargeysa u laabtaan oo kale sida hore hadii ay ku laabtaan xitaa la ogolaado sida hore ma ahan ugu yaraan xabsi maraan markaas wuxuu dhahay maxay tahay fanaaniinta xag idinkaga imaanaya oo saas la laqmaa idinkana waa soo dhabeynaysiin kuwiina oo xagga aadana wax ciqaab marisiisiin maxaa dhacay markaas waxaan ku dhahay meeshaan waa loo wada sameyn yahay teeda kale dadka joogo dad wada nadiif oo qalbi saafi ah waay in saafi la isku naqdo marka fiicnaan lahayd waxaa soo dhanba ma imaan lahayn may shacab baa intaan la gaarin dowlad baa intii la gaarin ama shacab la gaarin ba macnihii waa fanaaniin maaha fanka meel ka xiran ma jirto wariyaha meel ka xiran ma jirto dhakhtarka meel ka xiran ma jirto okay qofkan dowlad mu ka tirsan yahay waa may seeni macaan ilaac oo kale maanta waa la dhigi karaa because dowladu madax la galay soo maaha laakiin qadar suugaani waa wuxuu raadinayaa bariis waana qof fanaan ah meel walba jecelna laga aqoonsado okay hadda warqad eelboorka ani dorad meem stora tika horeysa eelboorka mar galay oo xamar waxaa arkasagayni macaan hilaa waxaa isdhahay wuu baxaa wuu duula isdhahay markaan soo laabtay cabaar macnihii meesha aan fadhiyay qofa ugu tagay haddana waxaan arkay isagii macnihii tigidkii dhan
laga kansal gareeyay maxaa dhacay baan dhahay saxaabta fanaaniinta qayb maxaa ku dhacay aan dhahay elborka hargeysa waxaaba laga dhigay warqadba waxaa la yidhi ma soo geli karo hargeysa iska daayay somaliland ma soo geli karo maxaa loo sababeynaa marka ee waan la yaabanahay muqdisho imaaday oo ka tumay miyaa ka tumay macnaheed seeb u tegi karaa muqdisho waayahe kuwa muqdishoba xagga inta imaadaan kasoo tubaan inta kusoo laabtaan wax dacwaahan ma caalamka soomaaliya haddeerta anigu hargeysa ku barbaaray intaan aan leekaado dhan hargeysaan ku leekaado hooyada macaan dhalata abtiyaasha walaalaha intay wada joogaan meesha un dhashaan kuma korin hargeysa ku koran saasay tahay calan qof qaadanayo calanka wuxuu eego oo buluug ah ma jiro aniga 18kii may durdur meediya u shaqeynayay aniga gabdho kooxdeeda durdur meediya 18kii may u dabaaldegayna waa aragtay waa lasoo duubay fideoga waa lasoo dhexdhigay anigu dharka soomaaliland ku labisan maalinka xamruweyn aan kasoo gatay dharka soomaaliland madaxaanoo ku xiran aan soo dhex maray xero ciidana dowladeedana degana haddaa layma fiirinin maxaa keenaya soomaaliya waa hooyadii dalka dadkana cuqdad ma qabaan okay caloosha inaga maa ka bugtaan macnaha maxay tahay caloosha macnaha aa ka bugtaan oo ka jirantiyin hiwoy arrintaas maxaa fariin ugu diri lahayd oo dardaaran ahaan aad dhihi lahayd dadka reer hargeysa iyo reer soomaaliland waxaan dhihi lahaa fanaan iyo wariye dad ina jeclaanahay soomaaliya hooyadii dalka waaye lagama wada maarmo ma gartay haddiiba ininka aa maarateen oo dowlad dhinac u toosteen haddaad noqoteen maasha allah alxamdulilah shukur baa in leeyahay waana inagu hambalyeynaynaa laakiin fanaan wariye dhakhtar iyo qof majaajila yaa la joojoogin waxaas waa xushmad daro siya madaxweynaha dalka halka waxaan uga dirayaa soomaaliland inuu socidna joojoobin because qofkan dowlad ma u shaqeynayo waa wariye ma garata magaciisu wax ku raadinaya inuu adduunka mowqif u ka yeeshu rabaa dowlad magaciis ma la gelayo waxa soo dhawaanaya waa fanaaniin kale oo ayagaba la ogeyn ma garatay isku xishooda indhihi lahaa abtiyaalo macaano isku xishooda yaa dadka wax kala toorin macne adduunka waa laga tegayaa ma garata sidoo kale halkan waxaan uga hambalyeynayaa walaalkeen ajagis oo macnaha isagana youtube iyo noqday oo youtube furtay cabdi muridi jeelani dheere waxaan leenahay hambalyo macnaha waa loo wada baahan yahay wada shaqeynta waa loo baahan yahay soomaaliya macnaha inay istaagto macnaha aada u qurux badato dalkeena waa loo baahan yahay dadka qurbaha joogaawaa loo baahnaa mar hore inuu youtube soo galo wuxuu yiri waa dhex taaganahay maanta taa dhex taaganahay maxaa kusoo dhex taagay maxay idhaahdeen ajax aadan kuugu hambalyeynaynaa inkastoo wiilkiis maxamed jacayl horey ugu jiray haddana u hambalyeynaynaa sidoo kale halka waxaan ka salaamaynaa gudoomiyeena jimaal naasir mar walba aanan ilaawin gudoomiye geerida ha ku ilowda mar walba kuma ilaawna bicaos qof keliyaad waxa tahayn ilaahay kusoko naga sarreeya tahay sidoo kale sidoo kale waxaan ka salaamaynaa fanaankeena abwaan calaqaajoan ka salaamayaa heesahayga macnihii hadda aad u jeedaan muuska lasoo saarayo aada ku qurxo badan leh qofka filaha uga soo tumay ama soo qurxiyey abwaan calaqaajo waaye sidoo kale heese ani aan leeya cusub ayaa soo socda hees cusub maa samaysat heesuwa dad kale kugu ogaaya maya hees cusub oo macnaha isagu iisoo sameeyey gabar saaxiibtay u qaadayo ayaa sidoo kale iisoo socota anaga horma hees qaada sameeyey waa lagu qaada maya waa lagu qaadi doonaa ma garatay marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka soomaaliland meel walba ay joogaan waxaan leeyahay abwaan khadar suugaani waa nin imaaday dalka soomaaliya wuxuu u imaaday shacab wuxuu u imaaday fanaaniin haddana hadaf dowlad umuusima haddana hadafkiisa wuu dhammaystay cunaqabateenka lagu hayo dalkiisu inuu kusoo laabto ayuu rabaa cunaqabateenka lagu hayo ha laga joojiyo ha lagana daayo baaqaaga waa intaas baaqaaga waa intaas haya waxaa rajayn doonaa iigale in dhagahooda uu u furnaan doono baaqaaga insha allah wax badan isbedeli doonaan fanaanka lafta nafsad ahaantiisa wuxuu magaciisa cirka galayaa ama uu horumar samayn karaa markii aysan meelna ka xirnayn gobollo kale aadi karo meel walba aadi karo haddii la dhaho intaa ku ekaanee waxaa magaciisa uu ku ekaanaya oo keliya soomaaliland ay hargeyso laakiin haddii muqdisho uu imaado shacabka u dhexgalo fanaaniinta kale uu waqti la qaato magaciis muqdisho uu imaanaa beri haddana magaalo kaleo tagaya saas oo kale horumar uu ka sameynaa si fanaaniinta horumarkoodana uu usii bato waxaa fiicnaan lahayd arrintaas iyada ah in isbeddel annaga fanaan walba meel walbuu ka imaaday dalku waa muqdisho waa hooyadii waa loo wada siman yahay waa loo wada sameeyay qof walba uu imaan karaa federaal waayo qof walba waa lagu soo dhaweynaya kii aan hooy lahayn haddaa hooygiisu noqonaa because waa hooyadii soomaaliya waxaa jira halkan ciilo fanaaniin badan oo halka timaado reer soomaaliland oo weli jooga aanba noqonin cabsi daraaddeesa horta yurubgeenyadaaba isdhiibtayba wayba noqotayba oo adiga
dad oo ugu jira iyada xagga dowladda ah macnihii meesha ka gudbiyo tagay. Sidoo kale fanaan isaguna oo Abukar ma aqaan wax saas la dhaho, Yuusuf la dhaho hadda ku jira, isagoo kale mabuu laaban Nadir Nayrus iyo aragtay muusu laabanin. Xamdiyare sidoo kale way joogtaa maysa laabanin. Nimcaan Hillaac wuu joogaa isaguna muusu laaban. Intaaska kale way doonayaan dalkooda maanta inaad adigtee Muqdisho aad ka tagto gobol tagto aa meesha a ku dhalato intaa ku babaarto usoo xiisaysa soomaa. Iyagoo iyaga u xiisaya waddankoodana raba inay xoogaa jawi kale soo bedeshaan macnihii oo ayaa ma soo joogaan, haddana ma geli karaan, way baqayaan. Baqdinta intaa laeg waxaa keeni kartaa janjuubka iyo cadaadis ka saaran fanaaniinta. Saa adii baaqaaga uu yahayna insha allah waxaa rajayn doonaa inuu isbedel ku yimaado oo janjuubkaas iyaga ah fanaaniinta laga joojiyo, markaasuuna fanaanka horumar sameyn doonaa oo sameyn karaa gabagabada iyo gunaanidka muuqaalkeeni ayaan joogaa. Waxaana leenahay sidaas iyo la socod wanaagsan.